kulanti waxaan daawadayaal halkan waa dhanka wararka ku soo dhawaada wararkii u dambeeyay xaaladda dalka qodobada warka soo waxaad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya waxa la keenay ciidankii elektriya saddex xiro xirada xira agoon la ilaayo maslax iyo xira gordon 800 xira maslax gordon la geeyay oo 800 hubaysan oo qalabaysan 40 ilan baa kaga haray xirada 800 farta ka jar 700 iyo 600 ka askari baa magaalada galay ragasiin waxa loo ay u tageen iyagoo diyaarsan hoggaamin xumo madaxweyne xasan sheekh oo kulankii uu la yeeshay ciidankii ertiri ilaa keenay wajiga kabax kala kulmay haddaba waxaan soo gudbin doonaa wixii dhex maray isaga iyo sidoo kale saraakiisha ciidankii dhowaan ku soo toobartay dalka eritrea damjiid oo waxay u dhex taagan ee xiisad ka soo cusboonaatay fila soomaaliya oo la isku mari la'yahay sida loo qorsheynayo mushaaraadka ciidanka jeneraal odwa oo dardaaran culus siiyey ciidanka xoogga dalka ayaan sidoo kale idiin soo gudbin doonaa iyo wararkii ugu dambeeyey ciidamadii ka baxsaday xeryihii ay ku jireen waa ciidamadii lagu soo toobaray eritrea iyo halka ay ku sugan yihiin qodobadaasi aan idiin soo gudbin doonaa halkan waa dhanka rukumo si aad u heshid wararkii ugu dambeeyey xaalad dalka oo xaqiiqda ku saleysan sida wararkeen horeba aan ku baahaynay waxaa jiray xurgu soo kala dhex gashay madaxweyne xasan sheekh maxamuud iyo sidoo kale saraakiisha hogaaminaysa ciidankii dhowaan kusoo tababartay dalka eritrea ee dalka dib loogu soo celiyey waxaa jira muuqaalo baraha bulshada lagu faafiyey iyo warar tibaaxayay in qaar ka mid ah ciidankaasi ay ka baxsadeen xeryihii lagu ogaa oo ay ku sugnaayeen kadib markii isfahamwaa uu soo kala dhex galay iyaga iyo hoggaanka fila soomaaliya arrinta ugu weyn ee laysku haysta ayaa ah mushaaraadka ciidanka ay qaadanayaan iyo lacagaha gunnada ah ee ciidanka markii hore loo sheegay in la siinayo laakiin markii dambe madaxweynuhu uu sheegay in lacagahaas aysan bixin karin dowladda madaxweyne xasan sheekh maxamuud ayaa geligii dambe ee shalay waxa uu gaaray xerada jeneraal gordon oo ku taala degmada hodan halkaas oo ay ku sugan yihiin cutubyo ka tirsan ciidamadii dhowaan lagu soo tababaray dalka eritrea oo intooda badan gadoodsan madaxweynaha oo wadooyinka ugu muhiimsan ee caasimada muqdisho loo xiray waqtigaas ayaa waxaa halkaasi uu u tegay sidii uu u dejin lahaa ciidamada oo qaarkood ka carooday habdhaqanka dowladda uu isagu hogaamiyo iyada oo dhowaan lasoo tebiyey warar sheegaya in qaar ka mid ah askarta lagu soo tababaray eritrea ay ka baxsadeen xerihii ay ku sugnaayeen kuwaasoo qaarkood ilaa iyo hadda aan dib u soo laaban sida xogaha hoose uu ku helay dhanka wararka ay tilmaamayaan madaxweyne xasan sheekh maxamuud iyo saraakiisha ciidanka oo safarkaasi ku weheliyay uu ku tegay xerada jeneraal gordon ayaa waxa ay kulamo gooni gooni ah la qaateen qaar ka mid ah saraakiisha ciidankaasi hogaaminaysay waxay sidoo kale muujinayeen in ay dhiirigelin iyo dardaaran iyo ballanqaad intaba u jeedinayaan ciidamada oo hadafka ugu weyn uu ugu tegay madaxweynuhu uu ahaa inuu madaxa u salaaxo arrinta taaganna uu dejiyo sidoo kalena uu ku qanciyo in lacagahooda la siinayo iyagana xaaladda ay dejiyaan sidoo kalena ay isku diyaariyaan inay ka qayb qaadanayaan dagaal toos ah oo ay la geli doonaan kooxda shabaab ee kasoo horjeeda dowladda kuwaas oo la filayo in ciidamadan ay ka howlgalaan gobolada jubbooyinka iyo sidoo kale baayi bakool maalintii jimcada ahayd ee aan kasoo gudubnay sidoo kale waxaa madaxweyne xasan sheekh uu kormeeray xerada maslax oo ku taala duleedka muqdisho gaar ahaan degmada hirwa halkaas oo uu kula hadlay ama uu kula kulmay qaar ka mid ah askartii kusoo tababaratay dalka eritrea kuwaasoo iyagu qudhooda aada u caraysnaa waxaana madaxweynaha waqtigan uu ku jiraa waanwaan ku aadan sidii uu ula hadli lahaa una dejin lahaa xaalka ciidamadii lagu soo tababaray dalka eritrea kuwaasoo ka gadooday kana carooday qaabka ay wax u maamulayaan maamulka fila soomaaliya ilo xogaal ayaa inoo xaqiijiyay in ciidanka loo sheegay in keliya la siin doono $200 oo qallayl ah aysan heli doonin wax gunaha iyo raashin ay ciidamadaasi markaa reerahooda siinayaan taasoo keentay in ciidamada ay xanaaqaan sidoo kale ciidamadan oo iyagu markii hore isku haystay inay yihiin kuwa ugu muhiimsan ee waqtigan dalka ahna kuwa tababar gaara haysta ayaa waxa ay kala kulmeen wax aysan filayn maamulka hogaaminaya madaxweyne xasan sheekh maxamuud iyo dowladda soomaaliya kuwaas oo aan sidii laga rabay u martisoorin una soo dhaweyn sidoo kalena aan u muujin yadiila iyo sidoo kale jacayl aada u fara badan
oo ciidanka lagu sheegay in dalkooda ay si niyad ah u difaacaan iyaguna waxba aan laga hagri doonin. Madaxweynaha ayaa sidoo kale waxa uu habeen ka hor kula kulmay hoygiisa askar markaa ka tirsan ama hoggaanka askarta Laakiin Eritrea, kuwaas oo uu ka dalbanayay in askartii markaa baxsatay lasoo celiyo. Waxa uu sidoo kale la kulmay qaar ka mid ah waalidiinta askartii xeryaha ka baxsaday, kuwaas oo uu kala hadlayay qaabka ugu muhiimsan ee caruurtooda mar kale dib ay ugu soo celin karaan xeryaha ciidamadaasi la kala geeyay ama ay ku sugan yihiin. Xaalada ayaa hadda ah waxa ay tahay mid cakiran, waxaana hoggaanka filla Soomaaliya ay ku kala qaybsamayaan qaabka loo maamulayo ama loo maareynayo lacagaha loo qorsheynayo qaab mushaar ahaan in ciidankaasi loo siiyo. Qayb ka mid ah maamulka filla Soomaaliya waxay soo jeediyeen in ciidanka sida hadda uu go-aanka lagu gaaray lagu adkaysto, loona sheego in lacagahaas ay qaadanayaan wixii guna iyo lacaga kalena gadaal ay ka qaadan doonaan, iskuna diyaariyaan in dagaalada ay ka qayb qaataan toosna ay dagaalka ugu biiraan. Halka kuwo kale oo madaxweyne Xasan Sheekh uu qayb ka yahayna ay soo jeediyeen in ciidanka lacagta intaasi looga badiyo si niyadooda ay u dhismato dagaalkan iyagoo niyadda ay u dhisan tahay ay ka qayb qaataan. Sidoo kale ciidamada ayaa waxa imaan ku hayaan in la bedeli karo xilli walbaba oo xilka laga qaadi karo. General Odwaan Yuusuf Raago oo ah taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed waana shaqsiga keliya ee waqtigan ciidanka Eritrea laga keenay ay ku kalsoon yihiin marka la fiiriyo sararkiisa Soomaaliyeed. Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa waxa uu Odwaan la kaashanaya sidii ciidanka loo dejin lahaa, laakiin General Odwaan ayaa u ballanqaaday ciidankaas ilaa ay xuquuqdooda in uu meel laakiin General Odwaan Yuusuf Raage ayaa ciidankaas u ballanqaaday in ilaa inta xuquuqdooda meel looga saarayo uusan wax howlaha u diri doonin ama uusan amar siin doonin. Haddii aan ku sii socdo isla General Odwaan dhowaan waxa uu kulamo la yeeshay qaar ka mid ah saraakiisha ciidamada Eritrea lagu soo tababaray iyo guud ahaanba askarta, waxa uuna u jeediyay dardaaran ay ku jirto wadiinnimo iyo sidoo kale inay isku diyaariyaan dagaalada ay ka qayb qaataan. Waxa uu General Odwaan sheegay in ciidanka la geyn doono ama loo sameyn doono maqaam sare, sidoo kalena qayb ay ka noqon doonaan ciidamada ay ku tashato dowladda Soomaaliya oo si weyn ay ugu duulaantegi doonto. Waxa uu sheegay in mushaaraadkooda loo badin doono, sidoo kalena kulan uu la yeeshay Xasan Sheekh iyo hoggaanka filla Soomaaliya ay noqdeen kuwo miro dhal ah. Waxa uu kula dardaarmay in ciidanka intii hore uga baxsatay xeryaha ay mar kale dib ugu soo laabtaan si ay u garab istaagaan dowladdooda una difaacaan dalkooda iyo dadkoodaba. General Yuusuf Raage ayaa wararka qaar waxay sheegay in qudhiisa umaan ku hayo xilka laga qaadi karo, laakiin kalsooni fara badan uu ka muujinayo rabitaanka iyo kalsoonida ay ku qabaan guud ahaanba ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, kuwaas oo doonaya in General Odwaa uu kursigiisa ku sii fadhiyo ama uu sii hogaamiyo ciidanka. Waana generaalka ugu daacadsan oo dagaalada kala qayb qaadanaya furan walbana la taagan. Waxay qaar ka mid ah ciidanka muujiyeen xilli ay soo baxeen warar sheegaya in filla Soomaaliya qorsheynayso xilka qaadista General Odwaa, in ciidanka ay gidoodayaan arrintaasna xanaaqeeda uu sababi karo in wax fara badan ciidanka ay ku dhaqaaqaan, taasoo hadda ka hortaagan yahay General Odwaa Yuusuf Raage. Intuu hogaaminayay dagaalka General Odwaa, waxay ciidamada xoogga dalka qabsadeen deegaano kala duwan, kuwaasoo 10 sano ay ku sugnaayeen kooxda Al-Shabaab, waxaana General Odwaa lagu tilmaamay mid ka mid ah taliyaashii ugu diirnaa ama ugu aqoonta iyo sidoo kale kartida badnaa ee soo maray taariikhda ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Lama oga tallaabada rasmiga ah ee uu qaadi doono taliye Odwaa. Lama oga tallaabada rasmiga ah ee u qorsheysan General Odwaa Yuusuf Raage, laakiin waxaa la ogsoon yahay in ciidanka dhammaantiis waa ciidanka xoogga dalka ay isagu kalsooni fara badan ku qabaan. Haddii ciidanka xuquuqdu la sii waayo, wax walba ayaa dhici karo ay leeyihiin dadka sida weyn u falanqeeya arrimaha siyaasadda, gaar ahaan arrimaha ciidanka Soomaaliya. Waan arki doonaa wixii arrintan kusoo kordha iyo waxa uu ku dhammaado xaalka waqtigan u dhexeeya Xasan Sheekh iyo ciidankii Eritrea lagu soo tababaray. Halkan waa dhanka rukumi si aad u heshid wararkii ugu dambeeyay xaalad dalka oo xaqiiqda ku saleysan. Waa ku maasan tahay la socodka warkeenna. La soco insha Allah wararkeena xiga oo aan idinku soo gudbin doono qodobo xasaasi ah.